marka aad rabto inaad hadashid oo madalka hadashid ama masrax ka hadashid ama aad ummad la hadashid, lix arrimood baa la iska fiiriya. sida ay sheegeen culimada ku takhasusay cilmiga hadalka iyo qurxintiisa intaba, waxaa laga fiiriyaa lix arrimood. marka hore waxaa la fiiriyaa sababta inaad hadashid kugu kallifaysa waqtigaas. waqtigaad rabtid inaad hadashid, sababta waqtigaa kugu kallifaysa ayaa laiska fiiriyaa. waa kuwa yidhaahda asukut salaama, qofka aamusku waa nabadgeliyo. inaad iska aamusan tahay dimar, haddaad aamusan tahay dhib kaasoo gaadhaya hadal ma jiro, mashaakil hadalkaasoo gaadhaya ma jiro. kow, sababta waa laiska fiiriyaa. waxaa kaloo la fiiriyaa goorta aad hadlaysid, goor ku habboon ma tahay. waqti aan hadalka ku habboonayn, hadal aan goortii sii joogin, haddaad tidhaahdid soomaalidu mahmahayay ka leedahay hadal hoosba hadalle iyo kuwa yidhaahda, marka hadal maqaam aan maqaamkiisiin haddaad ka tidhaahdid, hadalkaagaasi maalala yacni buu noqonaya. ka saddexaad, waxaa layska fiiriyaa meesha aad ka hadlaysaa, oo waxay yidhaahdeen hadal geedlihii iyo geed walba ku geynin. hadal meel ku habboonaa, masrax ku habboonaa, maqaam gaara ku habboonaa, madal gaara ku habboonaa, cid gaara ku habboonaa, meel walba ka dhigin. waa qodobka saddexaad. qodobka afraad waxaa la yidhi sida aad hadalka u dhahaysana waa laga fikiraa. hadal baad rabtaa inaad tidhaahdid, hadal baad rabtaa inaad jeedisid, cid baad rabtaa inaad la hadasho, sideed u hadlay, qaabkaad u hadlaysid, sidaad hadalka u dhigaysid, albaabka hadalka ka soo gelaysid, hadalkaaga waa laga fiirsadaa. sida aad hadalka u dhahayso, qaabka aad u dhahayso, waayo soomaalidu waa dadkaada si xun u sheeg sixirka daran. haddaad adoo rabo inaad si wacan u hadashid oo wax wacan adoo rabo inaad ka hadashid, haddaad haddana si maroorta u dhigtid, laguma fahmayo. ama waxaa laga yaaba adoo si wacan u hadlay in si xun lagu qaato hadalkaagii, macnihiisi oo marinkii iyo meeshad u wadayna u ka lexdaa laga yaabo. marka waxay idhahdaan si xun u sheeg sixirka daran. soomaalida waxay kale ku mahmaadaa hadal nina si u yidhi nina si u qaaday. waxaa laga yaabaa saad u wadaba in laga leexiyo oo si kale loo leexiyana waa laga yaabaa. hawraaray nina si kuu yidhi nina si kuu qaaday waa kuwa ku mahmaaha soomaalida. qodobka shanaad ee u baahan inaad hadalkaaga uga fiirsataa waxaa weeye inta uu la ekaan doono hadalkaagu, waayo waxaa la sameeyaa markaad rabti inaad hadashid hadalkaagu intuu la ekaan doonaa. ma nus saac baad hadlaysaa, ma toban daqiiqaad hadlaysaa, ma shan daqiiqaad hadlaysaa, ma saacad baad hadlaysaa? hadalkaagu period time-ka u qaadan doono, waqtiga hadalkaagu u qaadan doono, waa inaad marka hore sii qorshaysaa si uusan hadalku karkaarka kuula weydaaranin oo uusan hadalku kuula tiigaalin oo uusan kaala bixin majiirihii iyo halkii aad ku waday. wax qabiyooba hadal baa ugu xun oo kuwa soomaalidu yidhahda hadalkaagu dee haddaad waqtigaad ugu talagashay ka yaraysidna qabyuu kaa noqonaya, haddaad ka badisidna wuu biyo dhacaya. marka hadalka waqtigiisana waa la jaangooyaa bay idhahda. waxaa ugu daran oo muhiim ah cidda aad la hadlayso. haddaad rabto inaad wax garad la hadashid, dad waaweyn la hadashid, waayeen la hadashid, ood sida caruurta ula hadasho ka war, waa qodob aad u muhiima. cidda aad la hadlaysid iyo hadalka aad ku dhahaysaa waa inay isleeyihiin. haddaad dhalinyaro la hadlaysid, hadalkaaga iyo dhalinyarada way isleeyihiin. haddaad la hadlaysid dad gaara, matalan ardaad la hadlaysaa meel goob waxbarashaa timid, ardaad la hadlaysaa, markaasaad waxaad ula hadashay sidii bulshada guud oo kale aad ula hadashay, sidii odayaashaad ula hadashay, inaad iska aamustaan lagu qaatay hadalka wadadii buu kaala leexday. marka waxay yidhaahdaan cidda aad la hadlaysidna waa laga fiirsadaa, oo waayo cidda aad la hadlayso iyo ereyadaad ku dhahaysaa waa inay isleeyihiin. waayo waa kuwa soomaalidu tiraahda nin iyo hadalkiisu eg, nin iyo hadalkiisu isu eg bay ku mahmaamaan. qof waliba qiimihiisu hadlaana way yidhaahdaan, qof waliba intuu qiimihiisu leegyahay, inta garaadkiisu leegyahay, inta garashadiisu joogto, inta dadnimadiisu joogto, inta qiyamkiisu iyo qiimihiisu leegyahay buu hadlaa. waayo waxay yidhaahdaan qofku waxa ku jira unbaa ka soo baxa, qofku waxa ku jira baa ka soo baxa. qofka haddii qashin ka buuxo qashin buu kugu dhahaya, oo dee maarta waxaan ka wadaa qashin buu ka buuxo. qofka haddii wax xuni ka buuxa wax xunun buu kuu sheegay. marka qofka iyo hadalkiisu isu egyihiin, saasay soomaalida ka wadaa. marka waa kuwa yidhaahda qofku markuu hadalka marooriyo ama hadalka leexiyo ama hadalka meelaan loo wadin uu u dhigo, af aadan lahayn ma qabatidna waa kuwa soomaalida ku mahmaa. af aadan lahayn ma qabatid, oo dee ma dhihi karaysid, qaar hadalka ka daasaa ma dhihi karaysid. abwaankii gabayna waa kii duqoniimo, waa hadalka oo kaa dabayshada. waa aada arrin u xun haddii hadalku kaa dabayshado meel aadan ku wadin kula aado, macdaalika adigoo daacad ahaayo wanaag ka hadlayayo madal iyo masrax ka hadlayo dad la hadlayay baad baashan hadda dee af-soomaaliga casriga waxaa ka mid a dhiiqad lugaha la gashay, oo dhiiqad lugaha oo adiga la galay, odoo saa si fiican hadal baa dhiiqad lugaha la gashay. cid aadan marka inaad eedaysa kusoo talagelin baad eedaysay,
cid aadan ku soo talagalin inaad ammaantid oo sharaftid baad ammaantay, hawl aad rabtay inaad ka hadlin baad ka hadashay, waxaasoo dhan muxuu noqonaya hadalkii oo dadkii kaala leexday, ma jiirihii oo kaala leexday. Aqoonyahankeenna iyo akhyaarteenna iyo siyaasiyiinteenna iyo codkarkeenna markay hadlayaan, in badan oo ka mid ahii maba gartaan waxay ka hadlayaan. Waxaa laga yaabaa inuu damco ajendaan ka hadlaya uu yidhaahdo shir jaraa'id baan ka hadlaya uu iska yidhaahdo shirka jaraa'idka, wuxuu kuu sheegay iyo kuu waxaasaan ka hadlaya wax ka duwan oo fara badan uu ka hadlaa laga yaabo. Marka waxaad isku daydaa markaad topic ka hadlaysi inaadan topic ah ka bixin. Waxay ka mid tahay hadalkaaga dhadhankiisa iyo nuxurkiisa ayaa dhadhan yeelanaya markaad mawduuc ka hadlaysid oo aad kaa ku ekaatid, aadan mid kale u bixin. Haddii kale aad rabto inaad ka bixid, marka hore mawduuca ha isku yaraynin xoogaa. Hadalka marka hore waxaa tiraa hal mawduuc isku soo koobin, dhowr arrimood baan ka hadlayaa iska dheh, si dhowrka arrimood hadhowto dee ma la dhahayo qofku waxaad noo sheegtay wax ka duwan aad ka hadashay. Intaynu barnaamij la mid ah ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.